guddiga doorashooyinka dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa ka hadlay warar lagu baahiyay baraha bulshada oo ah in kursi ka mid ah kuraasta loo tartamayo ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya xilligani aysan jirin cid ku tartamaysa oo ay ka caroodeen qaar ka mid ah musharixiintii u tartamaysay kursigaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamuud ayaa sheegay in kursiga tirsigiisu yahay eber todoba uu yahay kursi ay ku tartami doonaan dhammaan musharixiinta u soo taagay, ayna jirin cid si gaar ah loogu xirayo. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in musharixiintaasi loogu baahan yahay in ay raaligelin ka bixiyaan gaf uu afhayeenka ku sheegay in ay u geysteen guddiga doorashooyinka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Shirkeena jireed wuxuu ku saabsan yahay bidaamin iyo faahfaahin ku saabsan kursiga tirsigiisa uu yahay 07, kaas oo qaar ka mid ah murashiciinta isu diiwaan gelisay ay shir jireed ku qabteen magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay qaadatay go'aan iyo siyaasad ku saleysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad oo ay ku qabato doorashada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira hay-ada iyo guddiya u xil saaran hirgelinta doorashada lagu heshiiyey. Waxaan ku xunnahay qaar ka mid ah murashixiinta isu diiwaan gelisay ka qaybgalka tartankaas ayagoo aanan u soo gudbinin wax cabasho ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle inaan warbaahinta ka arna cabashadooda. Sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hirshabeelle u sheegaynaa in doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle ay tahay mid daah furan oo ay u sameyn yihiin dhammaan murashixiinta dowlad goboleed Hirshabeelle. Sidaa daraaddeed, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Guudlaabo Xuseen iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Hirshabeelle ma ahan umana samaysno meel magaca madaxweynaha looga hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murasharax intaba. Murashixiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raaligelin ka bixiyaan, ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxeen. Ugu dambeyn, waxaan murashixiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay u soo diyaar garoobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19 Sebtembar oo ah maalinimo axad ah 4 galabnimo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabeelle ayaa sidaani oo kale horey ugu hadashay kursigaasi ay ka tageen musharaxiintii u taagnaa, sabab la xiriirta inay baqdeen ka muujiyeen musharax taageero badan ka haysta baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ay ku tartamayaan kursigaani. Sigriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.